Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo cuskanaya awooddiisa dastuuriga ah ayaa waxa uu soo saaray liiska guddiyada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kuwaasoo diyaarinaya howlaha horyaala Golaha Shacabka si ay u fududaadaan shaqooyinka, isla markaana loo helo waaxo kala duwan oo qaabilsan diyaarinta ajendayaasha iyo howlaha shaqo ee waajibaad ahaan saaran Baarlamaanka Soomaaliya. Guddiyada uu soo magacaabay Guddoomiye Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe waxaa ka mid ah Guddiga Miisaaniyadda, Maaliyadda, Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga iyo La Xisaabtanka Hay-adaha Dowladda, Guddiga Wadooyinka, Dekedaha, Garoomada, Tamarta iyo Gaadiidka, Guddiga Xeroosaadka, Daryeelka Anshaxa iyo Xanaanada. Waxa uu soo magacaabay Guddiga Horumarinta Adeegga Bulshada iyo Guddiga Difaaca Qaranka, Guddiga Khayraadka Dabiiciga ah iyo Bay-ada. Guddoomiye Sheikh Aadan Madobe sidoo kale 14 guddi oo soo magacaabay waxaa qayb ka Guddiga Arrimaha Gudaha, Maamulada Gobollada iyo Amniga Dalka. Waxaa sidoo kale qayb ka Guddiga Beeraha iyo Horumarinta Reemiyiga iyo Guddiga Arrimaha Dibadda iyo guddiyo kale oo qaabilsanaan doona si gaar ah howlaha kala duwan ee horyaala Baarlamaanka, gaar ahaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sheikh Aadan Madobe waxa uu guddiyada uu soo magacaabay uu u rajeeyay in ay hawshaasi si hufan u gutaan, isla markaana ay u fududaato. Arrin dhacday CBA Muqdisho.